السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هنتم بخيارتنا داونا ساي ومركلي برامش كيني هنا هميلا داد برامش كنا تضوات كيبا هل مركلي هاتان شاشة مقبهية عالم جيبا داعستون فور تي في برامش كنا يانا داو ديلو حيا برامش سكول شرا ديريقل يهرو مرين إسلامركا سينا إني يقصو عسونا إسلامركا سينا إني هور كينا شخصيات كي يداد كي يقبه وذا قلا أركتيح إيا فكرة دالوغو هرو مرين كرو دال كي يداد كبا hadda wadaa toddobaad kan iyo waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenan waa maxay caqabadaha hor yaalla saxaafadda ama saxafiyiinta Soomaaliyeed sidee ay ku noqon karaan saxafiyiinta ama saxaafadda Soomaaliyeed mid ka soo dhex muuqata indhaha caalamka daawo barnaamijka toddobaadkan waxa ugu martiya macalin Xamse Maxamed Jaamac oo muddooyin ku dambeeyay wax ka bareeyay kulliyadda Freedom College gaar ahaan saxaafadda isla markaasina ah macalin dhowrkiisa nagu dhex jiray saxaafadda in ku soo dhowow macalin barnaamijka hana himilada aad baad mahadsantahay khadar oon ku dhawahay aad baad mahadsantahay in ugu horeyn intaan dhex gelin ama aan ugu degelin barnaamijkeenan waa kuma macalin Xamse Maxamed Jaamac xilliga xagaad ku soo dhalatay xilliga aad ku soo barbaartay oon jeedaa afwan xilliga aad saxaafadda bilowday baristeeda iyo waqti xaadirkeen joogna aad baad mahadsantahay dowlad horta kulli daadida qaar ka saayo nin iska dhalinyaro baanahay taariikh saa u sii badan ba melihi balse waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa ku soo barbaaray wax ku soo bartay ilaa jaamacadeed ka gaaray xaggan barista saxaafadda waxaan soo galay sanadkii 2012 ayaan ka mid noqday barayaasha ka dhiga wax ka bara kulliyadda Sidham gaar ahaan qaybta saxaafadda iyo multimedia marka 2012 waan ku soo biiray okay in hadeen hor ugu socono in qaybaha kale ee barnaamijkeena bal intaydan horgeyna horta caqabada hor yaalla saxaafadda si loo gudbi karo saxaafadda maxaa ka qaldan in horta buruux in dul istaagi doona saxaafadda laftirkeeda dad ayaana fahansanayn saxaafadda horta waa maxay waad maasan tahay saxaafaddu waxa weeyaan waa nidaamka xogta lagu helo imika soomaalidu waxa tiraahdaa war la heliyaaba tala la heli macnaha haddii aan war la helin oo aan xog la helin dee tala meesha ma imanayso marka si ay dadku u helaan xog waa inay maxaa ahayd yeeshaan shaqaale warbaahineed oo warbaahintii ka shaqeeya oo xogtii soo raadinaya kadibna u soo bandhigaya xaqiiqada iyo waaqaca ay bulshadu ku sugan tahay marka dadka ka shaqeynaya nidaamka caynkaasaa la yiraahdaa saxaafad dadka ka shaqeynayaana waa dad inta badan ku hawlan sidii ay xog soo raadin lahaayeen isla markaana ay bulshada ugu tabin lahaayeen bulshaduna ay u fiirsan lahaayeen warbaahinta haday noqoto wargeysyada TV-yada iyo warbaahinta codka raadiyoyada intaas bay ka ogaadaan kolba xaaladda waddanka iyo caalamku ku sugan yahay okay wili sharaxaad iyo waxaan ku jirnaa waan filayaa saxaafadda saxaafaddu markaad eegto dhowr qaybood way qaybsanaan bal mal hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa saxaafadda markaad eegto shaqadeedu horta waxa weyn horta waa nidaamka warraadinta waxaan u qaybsantaa saddex qaybood oo kala ah qaybta qoraalka iyo qaybta codka iyo qaybta aragmaqalka ama muuqaalka iyo codka wada socda TV-yada saddexdaasiba dee kaalin muhiima ayay kaga jiraan walow iminka waddankeena markaad eegto xagga TV-yada aad mooddo inay ku firfircoon yihiin dhanka warbaahinta oo inta badan ay dadku ku badan yihiin dhanka TV-yada marka qaybahaas ay u qaybsantaa saxaafadda shaqada saxaafaddu okay waa hagaag waxaan hore uga soconnaa in barnaamijkeenii haddaba qof ma ama kuma ayaan oran karnaa waa saxafi ama saxafiga wanaagsan maxaa lagu garanayaa si fiican oo su-aal fiican aad baad mahadsan tahay su-aashaas haddaan ka jawaabo waxa weeyaan saxafiga wanaagsan waxaa lagu garta horta kow waa inuu ku hubaysan yahay ama uu leeyahay aqoon saxaafadeed sidoo kale waa inuu leeyahay aqoon guud oo macnaha waa inuu yahay qof aqoon guud leh oo dugsi sare ugu yaraan dhigtay oo aqoon u leh deegaanka taariikhda iyo weliba juqraafi ahaan wax ka garanaya marka sidoo kalena leh itigiskii iyo mabaadiidii saxaafadda bartay ayaa la oran karaa waa saxafi sababtoo ah saxafigu wuxuu wajahayaa caqabada ah inuu bulshada runta iyo xaqiiqada uu u raadiyo
marka qof aqoon leh oo saxaafadii aqoon u leh oo mabaadi'da saxaafadda wax ka garanaya ayuunba hawshaas wajihi karaa. Sidoo kale saxafigu waa inuu leeyahay dulqaad, samir, karti, dadaal iyo daacadnimo iyo weliba hal abuurnimo. Oo qofku waa inuu yahay qof maskax fiican oo wax isweydiin kara oo bulshada sida wax ugu soo gudbinayo iyo waxyaabaha bulshadu u baahan tahay in loo tabiyo ka fikiraya. Qofkaas baa la odhan karaa waa xaweeyaan saxafi. Waad aragto iminka saxaafadda waxaa aad u heesareeya TV-ga. Bu waxaad ka wartaa muhiimadda ama doorka uu ka qaato sawirku saxaafadda ama warbaahinta? TV-gu wuxuu shaqeeyaa horta qaab ah maqal iyo muuqaal. Sidaba horta saxaafaddan waxay ka ukuntaa ama barbilow u ah wax qorista oo qoraal iyo qoraalkii oo la codeeyey oo cod loo bedelay iyo muuqaal ayuu wax ku baahayaa shaqaalaha TV-gu ama wariyaha TV-ga ka hawlgala. Haddii aan u imaado su-aashaad weydiisay ah sawirku qaybta uu ka qaato, waxaan eegi doonaa bal jaraydka qaybta uu ka qaato sawirku. Oo jaraydku wuxuu ka kooban yahay qoraal iyo sawir. Micnaha war waa maqashoon filaya, war waxaa la yidhaahdaa wixii cusub. Dhacdada cusub haddii aanay sawirkeedii la soconin oo qoraal keliyaad soo qorto, micnaha waxay noqonaysaa qoraalka waxaad u baahinaysaa oo keliya dadka wax akhrisanaya. Ma laha soo jiidasho, ma laha caddayn ama daliil, ma laha sugnaan, ma laha waxyaa astaamihii war uu ku noqonayay oo dadku ay ku kalsoonaanayeen ama ay ku xaqiiqsanayeen haddii uu sawirku ka maqan yahay qoraalka, warbaahinta qoraalka. Sidoo kale warbaahinta TV-yadana haddii uu ka maqan yahay dee muuqaal imka codkii aad akhriyeysay, haddii aanu lahayn muuqaalkiisii dee kalsoonidii sidee dadku ugu kalsoonaanayaan in waxaan jirayeen kale. Marka micnaha sawir kasta wuxuu la socdaa warka ama sawir kastaaba wuxuu sheegaa sheeko ama war ku sheegaya. Oo imka haddii aad ka warramayso meel wax ka dhaceen, lama baahna inaad soo qaadato dee sawir u eg ama wax kaloo aad ku shabahayso meeshii. Waxaa loo baahan yahay sawirka dhacdada dhabta gudbinaya inaad soo qaadato si ay isku yeeshaan muuqaalkii iyo codkii, kalsoonida dadkuna ay maxaa ahayday ay kor u kacdo. Sawirku hadla oo waa anigan kule sawirku hadlayayo imika haddaad dee sawirayso nin la xiray oo kale, dee waa in isagoo jeeb ka tiinadaysan ama birihii muxuu ahaa xabsiga haysta aad daaqadda ka sawirta isagoo xabsigii ku jira qolkii yaraa ku jira. Taas waxay muujinaysaa inuu qofkan xiray. Laakiin haddaad sawirto isagoo halkan fadhin oo kale iska fadhiyo, macnaha like asal ama maqaaxiyaha shaah iska cabaya, dee sawirkaasi dadku waxay ka odhanayaan nagu ciyaaraya isagoo ninku halkan banaanka iska fadhiya. Marka sawirku wuxuu gudbinayaa xaqiiq, wuxuu xaqiijinayaa xogtaad gudbinayso. Imika warbaahinta Soomaaliyeed markaad eegto waxaad arkaysaa TV ama idaacad male ama waxaad oranaysaa waxay la hadlayaan dadka iyagu indha qaba edhiga qaba, male TV soo jeediya luuqadii dadka dhegaha naafada ka ahaa aragtida ka waran adi maxay kula tahay? Waa si fiican. Saxafiga horta wuxuu u tababaran yahay ama shaqadiisu ay tahay inuu bulshada oo dhan uu hadalka ama xogta gaarsiiyo. Hadday noqoto qofka dhagaala oo afkii dhagaa farihii dee lagula hadlayo iyo qofkii dee indhaha lahaayo isagu maqlaya codkii iyo weliba dee kii caadiga ahaa isaguna maqlaya oo arkaya. Marka dadki waa in uusan adaan marka warka la tabinayo kale ugu muhiimsan TV-yada way leeyihiin qaybo ka mid a TV-yada. Marka warka la tabinayo waa muhiim in aad loo isticmaalo weliba. Waxaa jira qofka warka akhriya, qof kaloo dhinac fadhiya oo kamarad kale hayso oo isagu ku hadlaya farafiqfiiqi ama luuqadii dhagoolaha si ay u fahmaan dadka dhagaha ka naafada ah.
marka waa muhiim in TV-da ku soo daraan aad baan ugu dhiirigelinayaa muhiimna way u tahay waxa jirta saxafiyiinta Soomaaliyeed markaad soo eegto wada waday marayaan wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto inankuna kulliyadiin waa saxafiyiinta ugu badan ay soo saartaa marka Soomaalida la eegayo habkan ma ininka bara ay jidooda marayaan mise isbeddel baa ku dhaca markay ka soo baxaan kulliyadda oo hab kale u shaqo tagaan horta anagu ma barno in muxuu ahaa wariyo ku daydo wariyo kale waliba uu kaga daydo dhanka xun ha ku daydo dhanka wanaagsan ha kaga daydo laakiin inuu wariyo ku daydo muxuu ahaa wariyad xirfadiisu aanay fiicnayn anagu taa ma barno waxaan barnaa aqoon guud oo ku saabsan itigiska iyo mabaadiida iyo xeerka saxaafadda waxaad moodaa marka la yimaado goobaha warbaahinta ay dhalinyarada imika aan wax soo barnaa yimaadaan goobaha warbaahinta waxaad moodaa wixii ay soo baranayeen muddada in maxaa la idhaahdo waxani wax jira maahe iska daayo qaabka anagu nidhaahno u shaqeeya waa inaad u shaqeysaan saxaafigan kuu sheego saxaafigu wuxuu weeyaan qof dee aqoon leh aqoon baa keentay halkan iska muhiman aqoontii buu doonayaa inuu ka faa'iideeyo inuu bulshadii wax u faa'iideeyo aqoontiisii inuu dadkii ugu adeego ma aha in la idhaahdo dee waxaanaad soo dhigatay shaqo maahaysaan anagu doonayna u shaqeyn sababta loo bedelay haddaba aan kuu sheego waxa weeyaan dee TV-yada waxaad moodaa inta badan in loo furtay qaab iska ganacsiga waxaana labaala la isku khaldaa laba ay ahayd in la kala saaro maxay ahayd sidee horumar u gaadho warbaahinta ay horumar u gaadho waxaa la isku khaldaa shaqaalaha wardoonka iyo shaqaalaha kharashtoonka lacagtoonka suuqeynta shaqaalaha iyagu dadka lacagta ka soo qaadaya xayeysiiska u sameynaya iyo shaqaalihii warbaahinta ayaa wada socda oo imika tusaale ahaan wariyihii baa la odhanayaa orodo kamaradaada qaado wardoon warkaasina waa inuu lacag yeesho dee hadhow markuu soo noqdo maxaad ka soo qaatay lacagti baa lagula xisaabtamayaa marka intaasan ka soo qaaday waa kaa marka waxa weeyaan de qofkii ayaa laba shaqo dusha laga saaray wariyihii marka waxa ku adkaanaysa inuu xaqiiqada raadiyo oo bulshadii eego ayaa ku adkaanaysa waayo saxaafaddu waxa la dhahdaa waxay u hadashaa dadkan codkooda la maqan ama bulshada ayay u hadashaa oo ay codkooda dadka maqashiisaa marka waxaad arkaysaa dee wariyihii marka loo diray lacag ee layidhi lacag soo shaqee dee wuxuu istaagayaa meel buu istaagayaa deeto wuxuu sugayaa war lacag leh marka wax hadalkaa iga dhantay markuu qofkaad wax soo bartaan muhiimadaa soo bartay inuu ka leexdo dee markuu hawsha galo oo ganacsi ka dhex bilaabo shaqadii hagaag aad baan kuu fahmay haddii waxaa jirta soomaalida ma jiraan dad la odhan karo wacaan allaahu naxariistee wariy ukoo kale iyo cabdisalaam marka laga tago maxaad ku sababeyn kartaa in soomaalidu ay magacsa u sii weyn ku yeelan weydo geyga soomaalida degto ama caalamka intiisa kale way saxaafadda horta waxa weyaan jaranjarta laga koro masabka ama magac raadinta markaad magac doondoonayso waddadaad marayso waxa weeyaan waa saxaafad waa meelaha magaca laga doondoono ama wad ama jidka loo maro weeyaan marka waxaan ku sababeyn karaa dee saxafiyiinteen horta dadka caankaas sheegtay horta cawkaa lagu naxariisto cabdisalaan hereri waa dad horo u caan bahay laakiin dee wariyaasheena maxay u gaari laayeen heerkaas ayay su-aasha taban filaya kolley inta badan waxa wax lagu noqdaa ama wariyuhu horumar ku gaadhaa waxa weeyaan qaabka uu warbixinta u diyaariyo ma aha qaabka warka u doono warku waxa weeyaan waa howl maalmeedka wariyaha oo wax meel kastaba laga sii daynayo ama warbaahintii qasab ay ku tahay de inay baahiso war way doonaysaa way u baahanta bay sii daynaysaa laakiin warbixinada ayaa soo jiidasha leh oo wariyuhu wuxuu ku soo caanbixi karaa qaabka warbixinada u diyaariyo dokumentariyada u diyaariyo waxaanad moodaa wariyaasheennu inay u badan yihiin qaybta wardoonka laakiin aanay diyaarinin warbixinno bulshada faa'iido u leh inaanay diyaarin baad moodaa
marka waxyaabaha saade dabar ku ah oo een aqbad ku ah inay horumar sameeyaan een waxaana kalifaysade tiyaan ku sheegay ah ninki TV ga la wuxuu doonayaa lacag marka wariyay aan war lacag doona saadirteed warbixin waqti badan la gelinayo qoraal badan la qorayo een meelo badan la marayo iskuma hawlayo een saxafadu dastuurka dal leeyahay ama qod awooda dal leesho qayb noocay kaga jirtaa horta saxafadu waxa weeyaan waa xurriyadda qowlka hadalka imika wadan marka la qiimeynayo een horumarkiisa iyo qaabka wadankaasi marka la qiimeynayo waxa la heegaa qaabkay ula dhaqanto een ama ay xukuumadu ula dhaqanto saxafiyiinta hadba ka hawlgasha warbaahinta kala duwan ee dalka marka saxafadu waxa weeyaan waa awoodda ee maxay tahay hadalka iyo horumarinta ama xurriyadda qowlka horumarinta een xurriyadda qowlka xunjeeda afwan udub dhaxaadka een xurriyadda qowlka iyo horumar wadan leeyahay ay udub dhaxaad u tahay saxafadu een hadaba maxaad ku qodobayn kartaa ama odon kartaa caqabadaha saxafiyiinta Soomaaliyeed hortaagan waxaa ka mid ah kaa iyo kaa maxaase xal u noqon kara een caqabada horta waa ban sheegnayo dee xal een caqabadu waxa weeyaan inta badan saxafigii waxa weeyaan wuxuu raadinayaa war uu lacag ka helo oo ka minaafacaadsado laakiin iskuma hawlayo war een bulshada dan u ah een sababtoo ah haddii aanu isku hawleyn muxuu ahaa war dee bulshada dan u ah ama saxaafaddu haddii aanay bulshada danaynin oo barnaamijyada dan u ah aanay soo baahinin dee saxaafaddaas waxay noqonaysaa mid khiyaaliya marka wariyihii wuxuu noqonayaa wariye dee khiyaal iskaga nool horumarkiisii een uu noqonayo mid hooseeya oo aan meel gaarin wuxuu noqonayaa wariye geedka magaaraha oo macnaha aan dee horumar sameynin waayo maskaxda bini aadanka ayaa horumarka keenta haddaad fikirayso bulshadi maxaa maanta warbixin noocdaya barnaamij caynkeyan diyaariya barnaamijkeyba ugu qurux badan aad ka fikirayso dee horumar baad samaynaysaa laakiin haddaad ka fikirayso war lacag la xaggeen ka helaa beri wuxuu noqonayaa un qof ku xiran baa tahay manfac ama duuni raadi baad noqonaysaayo deeto waxa gaabis noqonaya inaad horumar gaadho kolley dee wariyaasha TV-du magac way iska leeyihiin waa la arkaayo shaashada waa laga arka laakiin waxyaabaha ka dhigaya heerkii allahu naxariistay ka gaarsiinaya ti waanu noqdo wariye hal abuuroo karti laho warbixin samayn kara soo jiidasho leh oo hadalkiisa maxaa yeeday iyo codkiisa dadka maxaa yeeday deeqsiin kara oo cod kara ayaa loo baahan yahay sidoo kale waxyaabaha qofku uu caan ku noqon karo dee waxaa ka mid ah inuu leeyahay dee qofka aqoon uu leeyahay keliya maaha inuu saxaafad baan bartay idhaahdee waa inuu aqoon leeyahay haddaynu ka eegno xagga TV-yada maxay u horumari lahayeen haddaynu eegno horta waa inay labada kala saaraan labadii aan soo sheegay qaybta suuqiinta iyo qaybta wardoonka haddii kale wariyihii wuxuu noqonayaa wariye aan xorriyad haysan macnaha qof buu war ka soo qaaday lacag buu ka qaaday af wax cuna xishood qofkii xaqiiqada kama sheegi karo xaqiiqada markaa u qarinaya si markaa xaqiiqadu u muuqato waa in wariyaha war keliya loo diraa oo aan lacag loo dirin markaa wariye waa inuu xaqiiqan raadiya iyo waxyaaba bulshada ka dhexdhacaya iyo dadka waa inuu ilgaara u yeesho saxafiga waxaan sidoo kale aan kula talinayaa inuu indhaha iyo dhagaha u furo bulshada oo eego kolba xaaladda bulshadu ku sugan tahay bulshada dhegaysto fikradaha ay u soo jeedinayaan dhegaysto kadibna uu noqdo qof ka faa'iidaysta kolba marxaladda uu arkayo isla markaana barnaamij waxtar leh ka samayn kara waagaag saxaafaddu aynu arkaynay in waxaa soo caqabadii hor yaallaan dadaal badanna looga fadhiyo haddana sanadihii u dambeeyey waxay indhaha u qabanayaan in dad badan ay ku hawlan yihiin sida ay u baran lahaayeen saxaafadda dadkaasi maxaad u jeedin lahayd dadka saxaafadda baranaya horta way jiraan saxaafaddu waxa weeyaan waa wax la jecelyahy waxaan kula talin lahaa saxaafadda horta dadka barta
laba midoon ba ay yihiin inay aqoonta saxaafada bartaan iyo inay hibo u leeyihiin labadaas haddii isu kaashadaan qofka saxafiga uu ka mara dhalin karaa oo guul buu ka gaari karaa laakiin haddii uu keliya yahay iska baro oo waxaan aanu danaynayn oo aanay hamigiisa ahayn dee meel ma gaariyo marka dadka hibada u leh iyo dadka danaynaya inay horumarka gaadhaanba waxaan kula talin lahaa dee inay saxaafadii bartaan oo weliba meelaha saxaafadda lagu barto ay tagaan sida dee kuliyadda imkaanigan joogo iyo weliba kuliyadaha kale lagu barto saxaafadda oo aqoonta saxaafadda ay kobciyaan waayo saxaafadda waxay noqotay iminka aqoon ay u baahan yihiin bulshadu waxaa u baahan xitaa dhakhtarka waxaa u baahan receptionka ama qofka fadhiisanaya xafiiska soo dhaweynta shirkadda oo kale waxaa u baahanayaa hay-adii baa u baahanayo waxay u baahan yihiin qof xiriirka dadweynaha u qaabilsan marka waxaa loo baahanyay marka qof saxaafaddii aqoon u leh oo wax ka garanaya haddaba waxa weeyaan saxaafaddu waa mihnad ay dadku aada u jeclaystaan markay gelayaan haddana caqabado badan leh dad waxaa jirta soo bartay waqti u horay ilaa hadda aad oran karta wa shaqeeyaan haddana hadafkii iyo himiladii ay lahaayeen iyo yoolkii aan ka gungaaday kuwaasi ma jiraan tallaabooyin aad oran karto kaa iyo kaa qaadaa waxaan rajaynaa inay horumarkiina gaadhaan dee waxaanka sheekeynayn un bayn u sheeganayo waxaan leenahay waa inaad ka madax banaanaataan culayska gudaha iyo culaysyada dibadda macnaha amarada uu maamulka warbaahinta haystaa idin siinayo leeyay waxaa ma qaban kartaan ee waxaa sameeya wixii isaga dantiisa aawid ku qasbayo waa inaad ka xorowdaan sidoo kale waa inaad ka xorowdaan maamulka maxaan jeedaa cadaadiska dagamanay dibadda sida dadka inaad lacaga ka qaataan oo laaluush idinkoo u xaglinaya oo warka siday rabaan u dhigaya inaad shirkadaha xayaysiiska bixiya aad heshiis la gashaan si warar iyaga aan maxaahday wax ka sheegaya aydaan u baahinin macnaha si aydaan dabar u yeelanin waa inaad noqotaan dad u madax bannaan oo xor u ah mihnadooda saxaafada ama shaqada saxaafada markaasuu qofku dee horumar samayn karaa oo fikiri karaa laakiin qof la haysto oo imika marliyad waxaan daawanayay sawir nin wariyaa wuxuu yidhi wixii aan qorayba waan qoray marka waxaa haysta askarigii oo le ayaa ku yidhi waxaan qor waxaa haysta shirkadii xayaysiiska oo le xayaysiis baan bixiyey lacag baan ku siiyey sayad waxaa iga qorta waxaa haysta muxuu ahaa ninkii hadiyadda u keenay saaxiibkii ahaa ayaa hadiyad beri siiyey ayaa odhanay waa nigii berigii intaa ku siiyey maanaad maanta war iga qorta waxaa haysta kii lacagta siiyey yidhi lacag baan ku siiyo lacag baan ku siin jiray maanta waa ku siiyey dee maanaad iga xushuunin qof kastoo adigu wanaag u sameeyeyba wuu haystaa ay wuxuu leeyay maxaad wax iga sheegtaa markaas saxafigu horta waxaan uga faa'idaysanaya tahaa saxafigu markuu shaarka saxafiga xidhan yahay dee maa cidna maaha aabbihii buu ka soo horjeysanaya xaqiiqadunba isagu la saaxiibaya u yaqaanaa marka waa inuu saxafigu noqdaa mid xor ah oo u madax bannaan shaqadiisa aanay ciidina ku qasbi karin ciidina aanay ka diili karin hagaag waxaynu ku dhownay gebagabadii barnaamijkeena haddaba saxaafadda aynu ka sheekeenna qaab noocii inay noqoto ayaa la rajaynayay ama looga baahanyay ama markay qaabkaa noqoto ayay horumar gaari kartaa qaabkee la odhan karaa dee saxaafadda aynu ka sheekeenna waa inay gaadho saxaafadda caalamka waa inay la tartanto aljasiira iyo siananta oo ay noqoto qaabka warbixinada u diyaarinayaan iminka documentary barnaamij documentary oo meel khatar badan laga soo diyaarinayo ayay soo diyaarinayaan kharash baa loo horay dariiqyaa waqti bay u horeen midday barnaamijkaa la sameynayay marka waa inay noqdaan muxuu ahaa dad caynkaa u fikiraya sidoo kale warbaahintu waa inay noqoto gaar ahaan tv-yadu waa inay noqdaan tv-ya leh waaxo macnaha wariyaasha waa inay wariye kastaaba wax qaabilsan yahay oo tusaalahaan wariyaha dhaqaalaha wariyaha ciyaaraha wariyaha siyaasadda wariyaha aafooyinka iyo masiibooyinka dabiiciga wariyaha dagaalada ka soo warama wariyaha ka soo warama siyaasadda waayo waxaan sidaa u leeyahay hadduu qofkaasi aqoon u leeyahay oo aqoon buu yeelanaya iyo waayo aragnimo u yeelanaya qofkaasi booskaas
hadhow hadii ay timaado in loo baahdo qofka in laga wareysto khibradiisa waa laga wareysanaya laakiin maanta hadii bal tuufaan baa inagu dhacday oo gobolada xeebaha ka dhacday bal wariyadee takhasus loo laga wareysan karo hawshaas oo horadda ugu jirjiray oo waxa aqoon u leh oo studio lagu soo casuumi karo la wareysan karaa tee ma jiro marka warbaahinta maamulka warbaahinta waxaanu sheegayaa inay qaabkay u shaqaaleysiinayaan dadka waa inuu noqdo category waa inuu yeelaano qof kastaba waa in qaybta looga baahan yahay ay geeyaan maaha inay qof kastaba yidhaahdaan adigu jaantaar rogan baa tahay wixii aada samayn kartaba samee warka wixii aada soo diyaarin karta soo diyaari taa looma baahna waa in qof kastaba gaarkiisa lagu qiimeeyaa oo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa lagu qiimeeyaa gabagabadii baan soo gaadhnay macalin xamse maxaan jeclaa maxaad fariin u diri lahayd iyo dardaaran dadweynaha ku daawanaya dadweynaha daawanayay weliba saxafiyiinta tirada badan ee somalilan ka howlgala dhammaantood horta waxaan leeyahay rabadaan kariim rabadaan mubaarak ilaahay bisha khayrkeeda ayna siiyo waxaan leeyahay dee waa in saxafiyiintu ay xor u ahaadaan shaqada waayo dadkii waxay kaa sugayaan xaqiiqo hufan oo aan dhanna u xaglinayn oo maxaa ahayday ay kaa sugeen sidoo kale dee saxaafaddu waxa weeyaan waa indhaha ama muraayadda ay bulshada isku daawato sidaa darteed waa inaad noqotaan warbaahin fiican oo dadka iyo dalkaba horumar gaarsiisa oo ka fog eex iyo qabiil iyo dhinac taageer iyo muxuu ahaa hebel baa saaxiibka waa hagaag daawadayaalinta waxaan ku soo afmirinaa barnaamijkeena hanay himiladaad oo inta toddobaadkani ku soo qaadanay waa maxay caqabadaha hor yaalla saxaafadda iyo saxafiyiinta soomaaliyeed sideese uga gudbi karaan uga qaadi karaan tallaabo horumar leh barnaamijkana toddobaadkan waxaa noogu martay ahaa islamarkaasina barnaamijku aada ugu mahad celinayaa maalin xamse maxamed jaamac oo ahaa macalin muddooyinkii u dambeeyey saxaafadda ka dhigay kuliyadda caanka ee sidham college tee barnaamijkan barnaamij la mid a ku kulmayno waa anigoo khadar ismaaciil maxamed khadar dhambaala iyo sawir qaadistii badr saqare iyo sidoo kale injineer maax oo inagaga tegayaa intay barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmino assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh